isku sameeyay wasiirka ayaa sheegay isagoo danaha awdal ka shaqeynaya dadkiisa la daran yahay xilka laga qaaday ayaa sheegay in uuna marnaba ka aamuseen in ay awdal wax ka maqan yihiin wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadalkiisa waxa ka mid ah بسم الله الرحمن الرحيم marka hore ilaahay baa mahad leh marka labaad waxaan u mahad celinayaa مدحونا جمهورية سومالي لان مسبيح عبدي ورنتي حل كاي مقا عابي كوبية طبانكي بيشي شناد لابد كوني صدح يلا تنكي شالا يوهي تاريخ دو هيد فريو طبانكي بيشي كوبية طبنات حل كي قادي اد بنرتوغو مياد علنيا مدحونا شالا ناي ساقا حل كاي مقا عابي وقال انكي سان كوي مدين ماتنا ساقا حل كي قادي وقال انكي ساقا قادي aad baan ugu mahadcelinayaa waxa kaloona aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shacabka ama bulshooyinka Soomaaliland meel kasta oo joogaan oo mahadcelinayaa taageeradii iyo dareenkii ay muujiyeen iyo karaamada iyo sharafti ay markii hore ay ugu soo dhaweeyeen maanta ay ugu soo dhaweeynaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa anigu Cabdi Cismaan u baanahay Cabdi Cismaanna waan ahaan doonaa haddii Ilaahay yiraahdo qofis bedelaya mee anigu bulshada waxaan u sheegayaa gobolka Awdal iyo dhammaan bacid kasta oo magacayga iyo muuqayga garanaysaba anigu inaan Cabdi Cismaan ahay ahaana doono haddii Ilaahay yiraahdo wax iska kay bedelayayna anigu jirin kii aad taqaaneen ee bulshadiisa u shaqeynayay isagoo aan xildhibaan gole deegaan noqon isagoo xildhibaana isagoo maxaydaanay xildhibaanimadii ka tagay isagoo wasiira intaba bulshada si midan ugu soo shaqeynayay runtii maantana waxaan aaminsanahay sidii si ka badan inuu ugu shaqeyn doono raawdalna waxaan leeyahay hal istajiyo wax walba way hagaagayaan wadanka inaga leh inaga dhisanay horumarkiisa inuu ka shaqeynaynay imikana horumarkiisa ma inuu ka shaqeynayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo maanta أو أنه جامين أي مدحونا كحقيقة جمهورية سومالي لا أو كشقين أن دانيه قبل كأوضل يوحي تبنيين يهور مركيز إن حد أنا مدحونا حل كذا إيجا قاضي أدبنا نقو وقف رحصنا يرنتي وأنا كوب بقادين يا حل كقاضي سنة أدبنا وقف رحصنا إن لقى قاضي حل ك ما دام عن دانيه قبل كأوضل يا أنا نقو أنك سوي كذا أنك شقين أي in xilka la iga qaadana aad baan horta ugu faraxsanahay nin ma ihi maanta ka walwalsan waxa xilka looga qaaday ama kursi jacayl ama kursiga aad ugu hamuun qabo waxay dadkiisu isagoo wax tabanayaan hadana aad u hamuun qaba inuu ku sii fadhiyo runtii aad iyo aad baan iskale weynahay arrimaha qaarkood waana ku faraxsanahay maasha Allah وانا نروح بلينا يا مدحونا مرة بعدين مرة سدحات وانا الله شقين ده وانا اتكستا او قبل كا كسو جيدا او حل كا لوما قعابا يا ادان كسو جيدا لما اتكسو سو مال لاندنا او حل هاي سنة وانا الله شقين ده وانا حدوه ما انت وقت يغضو كل كودا ما ده حس بقيقا كل مية حدوه اتكالو نبدشا يا هيتا مهدانا كنتي ka amus meeno taa aan maanta ka hadlayay in raa oodalay wax ka maqan yihiin marka sawaba habeen iyo maalin anigu wanaa miisanaay wanaa miisanaad doono aad iyo aad waxaan ugu boorinaya dadweynaha iyo shacabkayga qiimaha faraha badan leh mooga dajiyaan markastana amnigiina inaad ilaashataan adduunyada amniga ugu qiimaha badan hadii amni la waayo nolol jiri mayso hadii amni la waayo salaad la tagi maayo waxna la baran maayo quruxda iyo wanaaga iyo sharaftuna abniga ku jirtaa anigu shalay kolkaan idin la joogay abnigaan ka shaqeynayay maanta kolkaan idin imaadana abnigaan ka shaqeynaya birina waan ka shaqeyn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo horumarka iyo abniga cidna loo daba fariisto maayo waynu ka shaqeynaynaa waxaan leeyahay ummadda ha loo shaqeeyo markastana dhibaatada ama waxay raa odal tabanayaan waa wax jira idna laga qarin maayo cid kasta oo way ogtahay anaa waan ognahay mar walbana waan aaminsanahay inay raa awdal wax ka maqan yihiin waxay ka maqnaa shalay
annagu oo guddidii oo madaxweyne ku xigeenka hoggaaminaya ba arinkeeda ku jirnay waana ku jiri doonaan intii aniga iga dambeysa haddii ilaahay yiraahdo annaguna waxay kolba la qaban karnaa waa la qabanaynaa cod dheer iyo cod gaaban waan ku hadlaynaa waxaan leeyahay ree awdal ha la istajiyo wax dhibaatooyin ma jiraan waddanku waa waddankeennii soomaaliland inagaa dhisannay runtii waanan aaminsanah soomaaliland nimada anigu waan aaminsanah marka waxaan leeyahay aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweynuhu mar labaad iyo mar saddexaadba xilqaadista ugu sameeyey waana ku faraxsanahay runtii anigu aad baan ugu faraxsanahay waana ugu mahad celinaya berina kolkan maanta xilliga ka tagana dee kuwa tuuraha intay u baxaan waxay qarinayeen sheegsheegayo meyh kolkay xilka hayeen waxay qarinayeen sheegsheegi doonana meyh marka aad iyo aad baad madaxweynuhu mahadsan tahay.